منك الله قريه لا برعا قالي هبله ذا منك الله قريه لا halkani waa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaana madashani ay kulmisay lamaanayaal tiro badan iyo dhalinyaro kale oo xiriir jacayl ka dhaxeeyo waxaanay doonayeen inay ka mid noqdaan lamaanayaashii hore iskugu maamuusay buuga midabkiisu yahay casaanka ee loo magac baxay Hadyad Jacayl waana munaasabad kale oo la mataana ah munaasabad hore uga dhacday magaalada Hargeysa kaasoo lagu daafuray toddobaadkii hore buugani madasha oo bilowgii horeba lamaanayaashu ay u soo gaadhayeen si xigta ayaa waxa dhalinyarada iyo lamaanayaasha cawaysiinkani gaarka uu ahaa kuma dadaalinayay suugaan kala duwan abwaan Cabdiraxiin Heelo abwaan Deeq Hoodaale iyo fanaanka caanka ah Mustafa Dollar jawiga goobtuna waxa uu ahaa sidani intaan mooday tawiri markaan tagay albaabkii ka waayay tuhunkii halkan tamaniyayo anoo taagan meeshii sawma maqal qof sii tagay digdigtiya talaabada uma kicin turturmaray waxaan turunturoodo tafta ciida geliyaba soo taaj maxalkii taaladaad ku nooleed toobiyuhu imuugeen ee allahayo nin taag daran aduunba wax tari kara adaadhay mani qalbiga dhayo dhabtii quruxdaada wala dhaco midkuu dhigataan dunida dhalano qofku la dhaabaanan wali dhugane dhaabeel waxaad tahay dhammaystu maro xulbaad tahay dheer dhigaa sharafee dhaabeel waxaad tahay dhammaystu maro xulbaad tahay dheer dhigaa sharafee miyaan doorsanay qofku la dhigayaa burca qaali hablaheeda منك الله قريه لا برعا قالي هبلهذا كحرية ديباتيو وانهوا إنو دافي غير كيسا lamaanayaal kala duwan oo isku hadiyadeynaya buuga Hadyad Jacayl iyo kuwa iyagu ka duwan sidii hore iskugu maamuusay buugani ayaa madasha lagu arkayay intii ay socotay markii ay dhamaatay madashani ayaa waxaan wareysanay qoraaga buuga Hadyad Jacayl Cabdisamad Daahir waxaanu ka waramay sida ay u dhacday munaasabadu runtii xafladan waxay daba socotay xaflada aan ku qabanay Hargeysa kowdii bishii labaad oo ahayd habeen sabti ay soo galeysay halkan waxaan ku qabanay 8 cisho ka bacdi aan Burco nimid runtii buugan wuxuu noqday buug dadku ay xiiso gaar ah u qabaan siba ay lamaanayaashu ay tahay mid ay sugayeen oo laga maarmay halkii ubaxa la gelinayeen buugan dadku isku hadeedeeyaan marka Burcaanu nimid iyadoo gobol kale soo dalbadeen oo ay damceen in buugan loo keeno nasiib wanaag waqti wuxuu nagu sameeyay Burcaan nimaadno aan bandhig ku qabanno runtii caawa si macaan oo qurux badan bay muxuu ahaa ay reebra uga jawaabeen kalgacalka iyo jacaylka buuga ku dheehan si fiican oo kaliya laabay xafladda noogu qabsoontay lamaanayaashii kala duwanaa ee isku doorsiiyay Hadyad Jacayl isla markaasina ku caweeyay munaasabadani ayaa dhankooda TV-ga Universal waraysiye kala duwan uu ka qaaday waxaanay dareenkooda ku cabireen sidani alxamdulillaah rabbil caalamiin caaw farxad gooni bay tahay xaaskaygii oo muddo hal sano iyo dhowr bilood aan qabay inaan caaw halkan ku wada caweyno oo aan guddoonsiiyo buuga Hadyad Jacayl oo qof aan aad u jecelahay oo qof aan ixtiraam iyo qadarin u hayo mar walba waxaan ugu yeeraa nolosheedii farxadeydii raaliyadeydii xaaskayga quruxda badneed iyada dunida ugu wanaagsan marka in jacaylka la kobciyo oo sare loo qaado waa soo dhaweynaya waan ku faraxsanahay aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo buugan Hadyad Jacayl ma qiyaasi karo dareenkayga aad baan faraxsanahay waxaan farxad aan inaba caadi ahayn oo aad u sareysa aan la wadaagayaa xaaskayga iyo marwadeedan aad ka jecelahay anagoo ka soo qayb galay bandhiga buuga aad ka qiimaha badan ee la magac baxay Hadyad Jacayl runtii anigiyo gacalada aan aad u jecelahay waxay noo tahay dareen gaar ah inaanu halkan kula qaadano ninka dhalinyarada ah ee qoray buugan waxayna tani noo muujinaysaa dhiirigelin noogu tahay si jacaylkii aanu anagoo dhalinyaro muddo soo wadnay aanu ka mira dhalanay maasha Allah si guulana noogu mira dhalay inaanu haddana halkii ka sii wadno oo si 2 jibaarno si 3 jibaarno si 4 jibaarno buugan ayaa maalmihii la soo dhaafay waxa si weyn loogu hadalhayay baraha ay bulshadu ku kulmaan waa Idris Persia iyo Aamin Maxamed
telefishinka Universal Burco.